kulankani waxa uu ahaa mid ay gudiga qabanqaabada xaflada 18 May iyo gudiga guud ee jaaliyada Soomaaliland ee Jarmalku si wada jir ah ugu iclaamiyeen qabashada munaasabada qaran ee 18 May ee dalka Jarmalka. Gudiga qabanqaabada xuska 18 May iyo gudiga guud ee jaaliyada Soomaaliland ee dalka Jarmalku waxay si wada jir ah ugu dhawaaqeen in 12 May maalinta sabtida habeennimada axaddu soo galayso lagu qaban doono xaflada 18 May magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka. Guddoomiyaha gudiga qabanqaabada xaflada qaran ee 18 May xasan aadan garas iyo xubno ka mid ah gudiga jaaliyadda Soomaaliland oo ay wehelinayaan xubno ku hadlayay ururka dhallinyarada Soomaaliland ee Jarmalka ayaa iftiimiyey qaabka ay u socoto qabanqaabada xuska maalinta qaran. Xafladii 18 May ee aanu qabanaynay sanadkan waxay ka dhacaysaa Frankfurt sida ku cad booskaarka guddoomiyuhu idin sheegay. Xafladda qabanqaabadeedii gudidii xubnihii anigu waxaan ku hadlayaa afkii guddoomiyaha gudiga qabanqaabada, xubnihii kale gudidina way joogtaa. Xafladdii way dhammaystiran tahay alxamdulilah, ilaahay guusheedii aanu hananay oo ilaahay uu nagu guuleeyey. Dhammaan wixii dhinnaa ee sukuurad ahaa, si hadday sool aam noqoto, hadday anmildu noqoto, dhan walba oo dalka Jarmalka waan ka soo giijinay. Hoolkiina waanu diyaar garaynay, hool qurux badan baanu idin diyaar garaynay. Guddoomiyihii jaaliyadda wuu joogaa, gudidii kale way joogaan, guddoomiyihii gobolka Heesan Cabdishukuur wuu joogaa. Dhammaan garbahayga waxa taagan baalashii aan ku duuri lahaa oo dhan. Meel santra ayay ku taallaa oo ah istaraasha banka ayaa taga, oo xagga gaadiidka aad iyo aad bay ugu fududahay. Dadka waa nuu soo dhoweynay inay xafladdu ka dhacdo Frankfurt. Awal hore waxay ka dhici jirtay Grosskirow, meel tareen karo loo sii raacayo, meel ka durugsan halkii dadku ay imanayeen santarka ahayd. Qof kasta way u howl fududaanaysaa, waayo waxay ka dhacaysaa bartamaha waddanka Jarmalka oo ah Frankfurt. Waxaan horta halkan ugu bushaaraynaynaa inaanu xafladii maalinta qaranimada Soomaaliland 7-gurodii lagu qaban doono magaalada Frankfurt, gaar ahaan gobolka Heesen, Germany, halkaas oo aanu maanta ku bayaamin doono ama ku shaacin doono qabanqaabadii xafladda iyo siday u dhacaysay. Waxaan marka waad u mahad celinayaa dhallinyaradan aadka u firfircoon, wada shaqaynta wanaagsan naga dhexayso ee gobolka matala, jaaliyadda guud ee waddanka Germany matala. Idin ku bushaaraynaynaa meel kastaad ku nooshihiin waddanka Germany 12-ka bisha May in xafladii ka dhici doonto magaalada Frankfurt, gobolka Heesen, Germany. Kulankeenan wuxuu daaranyahay sidii aynu bulshada Soomaaliland ee dalweynaha Jarmalka ku dhaqan aanu ugu cilaamin lahayn in xafladii 18 May sanadkan ay ka dhacayso magaalada Frankfurt ee gobolka Heesen. Ugu horreyn waxaa mahadle guddidii isku xilqaantay ee maskax iyo muruq iyo maalba gelisay sidii ay xafladaas sanadkan halkan uga dhicilayd. Jaaliyad ahaan aanu afkii jaaliyadda ku hadlayo guddoomiyihii guud ee jaaliyadda Soomaaliland uga dambeyn doono. Waxaan bulshada Soomaaliland ee ku dhaqan dalweynaha Jarmalka u cadeynaynaa in xafladii Soomaaliland ay ka dhici doonto 12-ka bisha May magaalada Frankfurt. Anigu ku hadlaya afka ee guddoomiyaha ku-xigeenka ee dhallinyarada Soomaaliland, xafladda qeyb baanu ka nahay, waanu la shaqaynaynaa si qurux badan baan inshaallah rajaynaynaa in xafladdu u qabsoonto. Dhammaan waanu ugu baaqaynaa shacabweynaha reer Soomaaliland ee ku nool dalka Jarmalka inay xafladda haddii ilaahay ka dhigo kasoo qayb galaan oo habeenka qaranka ay waqti u soo huraan oo yimaadaan. Shacabweynaha reer Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa, aan cod dheer ugu baaqaynaa in waxaweye 12-ka bisha la isugu yimaado magaalada Frankfurt sabtida. Waxaweye waa maalin qaran. Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Jarmalka, Mustafa Cabdiraxmaan Muumin, oo gudiga qabanqaabada xafladda ugu hambalyeeyey sida qiimaha badan ee ay xafladda usoo qabanqaabiyeen. Dhanka kalena guud ahaan bulshada Soomaaliland ugu baaqay inay soo camiraan munaasabadda maalinta qaran ee Soomaaliland. Waan ku faraxsanahay dhammaantiin dhallinyartaas soo qabanqaabisay. Xasan, si gaaraan ugu mahad celinayaa kajaaliyad ahaan waa ninka keliya ee isagu isku xilqaamay hawshan inuu fuliyo. Waa ninka isku xilqaamay inuu xooggiisii geliyo. Farxad bay noo tahay. Saas darteed waxaan idinku codsanayaa jaaliyadda Soomaaliland ee Jarmalka, ay idinku codsanaysaa inaad ajiibtaan hadalkayagaasi, inaad ku soo gashaan idinkoo farxada, idinkoo maalintiina ay tahay, idinkoo nabadgelyo ku socda, idinkoo buuq iyo qaylo ka waantoobay maadaama maalin qaran ay tahay. Waxaanu sugnay security-gii, waxaanu sugnay hoolkii, waxaanu sugnay wax alla wixii dowlad ku xidhnaa oo dhan. Zakariya Sheekh Maxamed Cabdi, Saab TV, magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka.